دقع عاصمه مقدشه هنا قدوميه قبل كبنادر عمر محمود محمد فنش وحو مانت بقلال شعبا كله هادلي ودد 14 اكتوبر ايجس اسغويسكا زوبه يدونا لحسيي لبا سنه كدب قرحي خوغنا اي كدعي ايجس اسغويسكا زوبه وحا قدوميه مانت كيس كو هلينايي مسؤولين كلو كاترسن قبل كبنادر قدوميه وحو شيغاي ان دعدادي هلكن كدعدي اي سنهين مرنبا ميد اي الوبي كرين امده الصوماليه وحنا او سيده كلا شيغاي قدوميه قبلكا إن boqolaalkii shacab ee ku sugnaa halkaasii kulana si daadarmay inay gacmaha isqabsadaan ayna hal meel uga soo wada jeesadaan dadka ka soo horjeeda dawladnimada iyo jiritaanka umada Soomaaliyeed si wada jaar ahna loogu wada shaqeeyaa yura amaanka magaalada intan 14 Oktoobar ee wixii aad ogeydeen ay ka dhaceen goobtan maxaa laga bartay waxa laga bartay in aan isku duubmi karno waxa laga bartay inaan adkaan karno waxa laga bartay in cadawgeena aan u midowno waxa laga bartay cadaw aad weyn aad iyo aad cadaw weyn oo gudaheena ku dhuumaalaysanay inuu jiro ayaa laga bartay haddaba darsigaas aan cadawgeena ka baranay ee foonshuxun ayagoo lagu dul shaqeynayo ayaa waxaa la sameeyay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayagoo bulshooyinka Soomaaliyeed hor kacaya ayay bukaankii ku deeqeen dhiggooda sida aan halkaas ka arkayseen laba sano kadib maanta oo kale waxa quluubta umada Soomaaliyeed ay tahay mid qulqulsan kuwaas oo dib u xusuustay dadkii kale ee walaalahood kuna dhamaaday qarxii xoogana ee dhacay 14 Oktoobar kana dhacay AKS isgoyska Zoobe balse dhacdadii kadib loogu magacdaray wadada 14 Oktoobar ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi dawladda federaalka Soomaaliyana maysan si sameyn baaritaan dheer ay ku soo bandhigayso dadkii ka dambeeyay dhacdadii xanuunka badneed ee wadada 14 Oktoobar AKS isgoyska Zoobe ka dhacday Fadumo Cabdi Qadir Xasan TV ga Shabeelle Muqdisho